السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدن كل انتو ناس نكون سلوا البرنامج كأنه ورجي سر بوق عاصن إيوان هذا سمعنا قدر بدي سبورس قدم بيه هديات هي صاحب نوع عصب دينار كان سبسكرايب نو سهر مقال كان الله جري انت انا بيبرس قدر جري كوحد اللي فربولا عيارن كلهم كود قدم بيه باشال كحكومة بدي نصدح قول أيضا دم عن شبق إيجاري مركل في محمد صلاح ديجا يوتا إيو لويس دياس أو كوبا دم عن قروح بدن عرب كل اللي كلاب يكو هستن وحي ديار قول قدم بيه تدبعات كدم بقى ما حد نوصف ولا إي بي ألي كدها فرندونا كلهم كترسن دم عن إلا عيار دنا كوحد جلسي السفري هين سادر تيمك ليفربول حقاتين برسيسن اسكولا فن مرنا وفي عين مرنا وحوي نرتو وحافي عن اكسلنت ورق وضع وعلى عيار افريج كل مدى عياران سدح قول اي شبخ قاسينا مركي ويرته لكن دافع ليفربول وباب اسنا كورق ابنا ولي ما فدي رن كلا تناقض كد حيوب هن نمبر لي حسابات فابين وكتي هندرسون وكتي سادر ليفربول روميو لافيا دلب قدم بي سدح حتي قدبين ولا جديد ستيل هل غني وجنا لافيا غانتني كسو دغان هدي اي سو قاتان معلومات دبات كديمن اسلام مركي وتوس مو عيار كرا كولن كستان فابريج كدعاي وا دو جيرتو سادر مر كلوب يكو خديسان ايغينا عيارته بديان ايدو اهد كولن كلا تو ليفربول مهم وها بريباريشن كان كسو غوغستان جول وحينا كبديان كوخ جرمالكي لوغ مغا دمس داد ciyaartan si gaar ah ciwaanka waxa uu qaatay Luis Diaz iyo performance-iga quruxda badnaa uu sameeyay overall waxa ay ahayd kulan kale oo Liverpool ay dabcan performance-kooda sare u qaadeen ciyaartan guusha ay gaareen waxay u tahay moral boost saadirta markalob iyo kooxdiisa misleedihiin todobaadka dambe waxay ku bilaaban karaan si on fire maadaama ay Chelsea la ciyaareen kulan adag u yahay ciyaaraan garoonka ugu fiicnaa waa dabcan Luis Diaz oo ahay sidoo kale Demarcus Bacalhau asigana bandhig fiican u sameeyay Liverpool ciyaartoydu waxa muuqatay in kaalinta wada qaateen saadirta waxa la mar kaliya Liverpool waxa ka dhiman number 6 inay soo qaataan iyo problemka dabcan ka jira daafaca steel kooxdu san fadhin markii lagu cabiray laga hadaa ciyaaraha preseason ka ciyaareen xitaa hadda kooxda Damsdad ay ka badiyaan saddex gool halay kaga badiyaan oo shabaqa Liverpool waa la gaaray markaa Liverpool waxa la rakumashada dhanka daafaca ka jirta dii aysan waxba ka bedelin culayska ku socon doona bal markaan aan soo qaadanay saaxiibada qiimaha badan xanfiinana shakooyinka jira dadii Babelska gudaha Ingiriiska waxa ku xadhan inta ugu badan ciwaanka waxa haysta Harry Kane iyo dalabkii ugu dambeeyay kooxda Spurs dabcan soo gaarsiiyay ka diidan FC Barmunjan saddex dalabkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa 86 milyan oo ka warqabteen oo dalabkaas way diideen kooxda Tottenham Hotspur sidoo kale waxa Babelska muuqdan gabdhii Ingiriiska iyo guushii dibka badan Nigeria ka gaaran xilli Lauren James ay casaan qaadatay oo ciyaarta quarter final ay ka maqnaan doonto waxyaabahaas ugu muhiimsan oo Babelska saaran hadii aan fiirno qodobada gossipkan ciwaanka weyn waxa haysta Neymar oo Yurub oo idil maanta hadalhayaan gossipkan waxa ku xadan Neymar oo Paris Saint-Germain ka dalbada in la iska fasaxo ciyaarankan sidana ku jirkan wuxuu doonayaa ku laabashada Barcelona sida la kuiba ay soo daabacday in akalatan RMC Sports gudaha Faransiiska badan waxay daabacayaan Chelsea ayaa haatan Paris la xiriirayso xidhiga doona sidee suurtagal ku tahay Neymar naga iibiyo hadoon ninka odaga baxay inkastoo rabitaanka Neymar ay tahay ku laabashada Barcelona haddana waxa leeyahay optionka inuu Stamford Bridge aadane ma diidi doono in akalata Bernardo Silva wuxuu ku dhawayaa qandaraas kooda inuu ka qaato kooxda Man City laakiin inta bishan ka dhiman qandaraas ma saxiixi doono wuxuu sugan doonaa dalabka Barcelona sida looga jawaabi doono hadii ay suuragali waa Barcelona baxshaan lacagaha ay ku rabto Man City sida la tan jirkaan dan uu joogi doona dhankaas iyo garoonka Itixaad wuxuuna qaadan doonaa qandaraas kooda sida Mundo Deportivo ee daabaceeso in akal Liverpool Southampton jawaabtu ugu dambaysay waxa ay Romeo Lavia mar dambe soo weydiin hadii aadan bixinin konten milyan oo bon ayda Liverpool haatan 45 milyan oo bon laga diiday xitaa Jamie Carragher legendiga Liverpool ku weyn wuxuu Liverpool san ayaa ku tahay saddex dalab inay gudbiyaan oo laga diido ayagoo ka warqaba mowqifka Southampton inuu yahay konten milyan oo bon wuxuu dhahay at least lacagta bixiya ama option kale raasada sida uu Jamie Carragher sheegay iska sport ya daabaceeso in akalatan Liverpool Brazilian ka baadi goob ku jiraan Andre oo 22 jir ah markala ma aysan baadi goob hal mar kaliya xiiso u muujiyeen sida kooxda Fluminense laga soo xiganay ninkaan naqad ka dhaxu ka ciyaaray waxa lagu heli karaa qiimo ka jaban midka Lavia oo shan la timina baan kama badno sida Liverpool ee koo ee daabaceeso waxaan kala soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee Harry Kane William uusan ka niyi jabin qorshaha oo Bayern ku adila wuxuu sugan doonaa ilaa maalinka ugu dambeeya ee suuqa Yurub xirmaya in FC Barmunja mar kale afarad ku soo laabtaan ciyaarankan si uu kaga tago Spurs hadii taas ay dhici waasanay dabcan seasonku dhamaysana si free uu kaga tagi doonaa kooxda Ingiriiska in akala West Ham United uu xiliishiyan kooxda Ajax si ay kaga soo qaataan Edson Alvarez waxaana ku wareejinaya 32 milyan oo bon Mexican kan shalaatan dirkan wuxuu bedeli doonaa Declan Rice in akalatana Manchester United waxay dalab rasmi ka diiday ninka West Ham United oo ku aadan Scott McTominay waxaa loo gaaray 30 milyan oo bon United waa iska diidan 26 jirkan United waxay ku qiimeeyaan ilaa 40 milyan oo bon marka Manchester in iska qaataan McTominay diba 30 loo gaaray inkastoo mowqif ay leeyihiin in akalatana West Ham oo soo galno caas manas dar macaanikooda David Moyes oo 60 jir ah kooxdan isaga tagay u badantay maadaama uu ka niga jabay Premier League oo bilaabay todobaadka dambe iyo wali dabcan qorshayaasha ugu gudbiya aan la fulin dhanka suuqa in akalatana ninkii Harry Maguire waxay u badantay hal season kale inuu sii joogo doono Manchester United 30 jirkan wuxuu iska diiday dalabyo kala duwan
كوحا قارك إما سوبت وديدنا حتى وحو ربع إنو كبيرو نادي جامنس ليج حياس مركا ماغوار وحو ديار وينو مانشستر لسي جو كات كانو اسكا فاديو مادام او جامنس ليج حيس غار او قبو سدا فوتبول ترانسفير ان دابا اسو اسلا وراركا مان يونايتد وحا قيب كي كوخدان تدبات كان غودي سو خيربتا ان كتقلستو دوني فان دي بيج اي فريد لبدا عيارتو دي سويغر مان يونايتد ان فسحان سدا ديلي ميل ان دابا اسو ina kale tan arsenal jorginho mor istaagiso sadana ku jirkaan dalab wuxuu kale kooxda fanaand baaji waxaan u badantay inuu bixi doono siga da times ee daabaceeso ina kale arsenal wali waxay qalqaal u jirtaa goolhay david raya 27 jirkaan waxay la gaaneen heshiiska shakhsiga laakin ayaga brentford wili ma aysan iswaafaqin sida haatan shabakada caanka ee football london ee daabaceeso ina kale chelsea wili kale ugu magacaatan adam soo afalaatan jira kama baaqanayso qaadashadiisa xitaa hadii uu soo ragsto dabaadkan gudiisa moses casido oo kulaatan jira inay ka soo qaataan brighton سيد تلغراف ان دابا عسد this week جلسي وهو مهم وحي ربان سدهاتن وديوان غشن تارون ادمس اي موسكا سيلي غانتين كو سو دغان بلاس لو سي دره هيشيسكا لوكاكو اني غبا غبينو كو اداي كو خدي بنتوس ايغان اي سو قاتان دوزن فلاخوفيتش كديبنا بوجتيني اي كو خديس سوق وي كبخي دونا مو دنبنت شيكوين كو كوبنا سو قالن كان وها قيب كي ام وها لي اندرس ان يستوزن سغال جيرم وحو عادي دون دنكاس ان دبعان يونايتد عرب اماراتس اسيغو لا شيغ دبعان طلب انو كيل قار كميده كو خا اماراتك halkii uu dabcan aadi lahaa gudaha Mareykanka iyo sidoo kale waxa la dhanka Saudi Arabia sida haatan Fabrizio Romano oo soo daabacay markan Iniesta kubada cagta ku soo laabana gudaha Imaaraadka inuu aadi u badan taale sida haatan la soo daabacay waxa markan tagen anankaas iyo dabcan gudaha Spain sheekooyinka aadi u kulliin sababta meel kasta waxa ku xalan Neymar ee bixitaanka Paris uu ka tagay jiraadada Spanish ku xilayeen Paris Saint-Germain waxay ku socotaa wada dabcan ay ku sameeyeen isbedelkii ugu weynaa 18 sano ee kooxdan iska leh Al Khalifa Messi ayaa baxay Mbappe kooxda ku waato barku waa laga reebay waxa laga rabaa inuu naadiga ka tago hadii uu ka tago waa seasonka inta ka dhimankeeda lagu hayn doonaa Neymarna hadda waa dareemay waayil tag lama dhahay wuxuu ku tagalato si amar meel hadduu Messi ka tago Mbappe saas loo galay asna kooxda wuxuu ku dhahay si formal ah waxaan rabaa inaan baxo ee halif fudday qaabkan ku bixilaa qandaraaska kula jira kooxda wuxuu ku eegay June 2025 asiga rabaa kankiisu wuxuu yahay sida marka ay soo daabacaysan oo Barcelona dib ugu laabto laakiin Paris waxay filan doontaa option iska leh taadii kooxaha kale soo dalban karaan si ay xoogaa lacag fiican ugu helaan dirista ee dhinaca ciyaarankan laakiin bixitaanka Neymar waxay ka dhigantay isbeddel xoogan oo ka dhici doona kooxda Paris Saint-Germain maadaama saddex leedii wararka ee Yurub oo idinka cabsaneysa meesha lagu kala tagay sida hadda muuqato sida dartay marka arinkaasi ka hadlay Neymar oo Paris Saint-Germain kaga hormaray intii dheela iska bax asaba wuxuu dhay odaga waan socdaa wadada hal ii banaayo sida dartay marka operationkaas Neymar oo la liga Spain soo laabanay sidee suurtagal ku noqon kartaa ay marka gorfeenaan ininkan aragtidiina ka dhiibtay Neymar ma wuxuu ku laabanay liga Spain oo Barcelona ku biiray mise waxa isla leen options kale waxa jiri kara si Chelsea waxa si gaar u qabto ama meel kale aadi kara waa hadalhaynta kubada cagta jirto oo ka mantigan ka dhiibin kartiin in aka la shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan furin waxay cover ka siiyeen ay raad sportian koor marinina gambar trophy soo qaateen koobka Barcelona sanad kasta ee dhigato caawin waxay qaabili doonaa kooxda Spurs kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9ka fiidnimo xilliga geeska Afrika ayaa lagu ciyaaray na garoonka caanka ee Camp Nou koobkan waxa dabcan gacanta ku hansa u jeedin labada kooxdu ku cusub ama ciyaartoyda kooxdu ku cusub ha koobka loo dhiibay sida gaar ahaan Gundogan oo kale to ee Oral Ramua Barcelona waxay raamar koobka inay qaataan ninka saddexaad inuu yahay jacalaha daafac ee soo qaateen inaga Martin sadii ana qaldaneen meeshaas iga hubiye ina akara ninkii Joao Felix ah wuxuu diidan yahay inuu aado Saudi Arabia wuxuu rabaa koobka Britaanka Barcelona laakiin Barcelona markii kooxad balan ay waxa way Bernardo Silva hadii ay Silva heli wayn ay raamar kadib inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Joao Felix oo Atletico Madrid qaab ama halka soo qaatan Mundo Deportivo ayagana waa lamid waxa dhayn Barcelona limitkooda uu xadidan yahay Bernardo Silva rabitaanka uu muujinayaa waxa hor istaagsan Man City oo ciyaarankan qandaraas koodin hor dhigana duu diida qandaraas koodin City waxay ku rabaan lacag gaaray 80 milyan oo euro taas oo Barcelona ku adkaanayso marka Neymar kaga fudud optionka waxay leen qaadashada sida hadda muuqato sidoo kale tan waxay leen Mundo Deportivo caawa waa habeen dabcan taageerayaasha Barcelona ay daawan doonaan koobka Gambar Trophy xilli Spurs ee la ciyaari doonaan in ay kala shabakada AS markii aan furin ayagana waxay dhayn xaaladda in Mbembo aad u sii xumaanayso ninkan kooxdu ka tirsan waxay soo qaateen Goncalo Ramos sidoo kale Dembélé wadada ku soo jiro Colran Damwani baadi goob ugu jiraan waxa la leeyahay markii Mbembo wuxuu noqon doonaa dhibane oo hadii uusan bishaan inta ka dhiman oo August uusan helin Real Madrid option ku aaday waxay ka dhigan tahay in seasonkiisa mugdi uu gali doono Al Khalifa ma yaqaan ninkan Francis Way iyo waa world class player kali waxa ka go'an in dabcan uu qandaraas saxo hadii uu saxi waa kooxda uu ka tago hadii kale tan waxa sugi doonta inuu kursi keedka xitaa soo fariisanin oo kooxda kuwaad xitaa laga ribaa ayadoo sabdiga nagu soo foole Paris Saint-Germain ee bilaaban doonto difaacashada French League 1 ayay difaacay bilaaban doonaan sida dartay marka xaaladda halkaas ay maraysaa ugu dambeyntii markii aan fiirin dabcan jiraayidka caanka
sidoo kale waxay ka hadlayeen eesan aan ku dhex jirnay in Paris Saint-Germain ku tirsan Goncalo Ramos ama ku soo qaateen Benfica qaabkii hadda koor in Mbembe lacagta loo siiyay loo siinaa oo nidaamka dhaqaale wanaag Yurub ganaxay ka cararayeen Paris Saint-Germain 18 milyan oo euro toos ma bixinayaan sanad ka dambe lacagtaas la siin doona Benfica laakiin hadda Goncalo Ramos waxaa laga soo qaatay qaab ma aha laga soo qaatay dhankaas waxaan tagaynaa dabcan gudaha talyaaniga maxaa maanta Beberiska la hadalhaya taageerayaasha Juventus iyo legendary Juventus oo soo ciyaareen kulligood waxay dhahaan Lukaku nama soo galo xilli agaasima Guntelli maxaa la garan ay leeyihiin maanta oo talaada iyo arbaco Lukaku waa keeni doonaa marka meel aan ninkan kooxda laga rabin ay u socdaa saa darteed marka qaabka isku qaban leed ayaa la rabaa markaan ku bilaabnaa la gasay dal sport oo kasoo baxay magaalada dabcan Milan ciwaanka waxay siiyeen oo ay leeyihiin qof kasta wuxuu dhahay Vlahovic hanoo joogo waa taageerayaasha Juventus iyo ku dhawaad 20 hal iyo kooxda Juventus soo ciyaareen kulligood waxay dhahaan siga tardeli shakhsiyad badan nama soo gal Lukaku waa ninkii kooxda la dagaalamo aflagaaday markuu Inter joogay waxay dhahaan Vlahovic hanoo joogo Lukaku yana soo galin laakiin Allegri wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay big rom aan big Lukaku kooxda lagu soo kordhiyo meeshaas marka dood xoogan ay ka jirto kadib waxay jiraayadkan diirada saaran Inter Milan Simone Inzaghi qandaraas koodin qaatay contractigiisa wuxuu gaarsiiyay June 2025 macalinkan hadda waxaa laga rabaa isku wadaataha sayaxii ugu dambeeyay loo sameeyay waa goolhayaan Sommer in loo keene Inzaghi markuu Realka looga fadhiyaan dan waxay gaseeyta diirada saaran kooxda Milan iyo macalin Stefano Pioli waxa leeyahay kooxdiisa waxay la ciyaar doontaa naadiga Monza oo Berlusconi Trophy ciyaartan waxaa lagu tijaabin doonaa sida dabcan la soo daabacayo ciyaartoyda ay ka mid yihiin forward inuu ciyaarsiiyo Okafor iyo sidoo kale wuxuu rabaa dabcan Pulisic iyo Chukwueze ee Berlusconi Trophy ee dabcan Milan iyo Monza ciyaareen kulankan waxa la leeyahay dabcan wuxuu noqon doonaa kulan testiga wararka Milan qaabka isku la ciyaari karaan lagu tijaabin doona marka aragtidiina ka dhiibta xiddigaha uu rabo inuu ciyaarsiiyo iyo sidoo kale dabcan qaabka uu ku ciyaarsiin karo sida haatan diiwaan gashan Stefano Pioli sidoo kale tan wuxuu maqsuud leeyahay ciyaartooda Milan saxiyada ay sameeyaan iyo testiga horyaalka oo soo dhow xilli kooxda Milan ay doonayso inay dabcan kulankan guuleysto friendly matchkan si diiwaan gashan waa dabcan ciyaar iska saaxiibtinimo ah oo dabcan Milan ay dhaxmareysa haatan si diiwaan gashan special matchkan waxaa lagu maamuus doonaa si qaas markii loo fiiriyo Berlusconi iyo geeriyooday koobkiisa waa la sii wadi doonaa xilliga Milan uu lahaan waa la ciyaari jiray Berlusconi Trophy sidoo kale tan markuu Monza la wareegan waa la ciyaaray hadda waxa leeyahay markuu kulankan wuxuu noqon doonaa mid qaas ah maadaama selfie Berlusconi uu geeriyooday waxa la leeyahay haatan ciyaartan si gaar ah waxaa lagu xusi doonaa selfie Berlusconi koobkan haddii kadib waxay u badan tahay Milan iyo Monza inay wada ciyaar doonaan maadaama mas'uulkan asigu iska leeyahay ciyaartan caawa la ciyaaraa tonight oo dabcan 10 kaabinimo xilliga Geeska Afrika ayaa la ciyaar doonaa si diiwaan gashan waana Berlusconi Trophy oo labadan kooxood midkii guuleystay ayaa koobka la siin doonaa hadii aan si fiirna sheekooyin kale ee talyaaniga soo daabacay waxaa qayb ka wanaagsan ee kana oo waxa leh ninkii ahaa Corriere dello Sport waxay ka hadleen Victor Osimhen oo gudaha Saudi Arabia looga baaqay Al-Hilal waxay dhahayaan sanadku waxaan ku siinaynaa 40 milyan oo euro qaado 5 sano contract iyo taas oo waxa la xitaa sababi karta Nigerian-kan qandaraas kordhinta inuu ka diido kooxda kubadda cagta Napoli kadibna uu ka tago Corriere dello Sport markii aan fiirna cover waxay siiyeen Aurelio De Laurentiis madaxweynaha Napoli oo doontay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabi Viega oo qadka dhex kaga ciyaaro kooxda Celta Vigo maadaama Stranisku uu Saudi Arabia ku sii jeedo ayagana haatan waxay soo wataan Gabi Viega soo qadka dhex u buuxiyo waxay sidoo kale ka hadleen oo ay qodob ka soo qaateen Lukaku oo ku dhow ku biiritaan kooxda Chelsea ay raad ku biiritaan ka Juventus xilli Chelsea ay soo fasaxeen xitaa shuruudo badan ma jirto wali waxa la dhanka Chelsea markii la fiiriyo haatan waxay dhahayaan Lukaku waxa qaadatay ilaa 28 milyan 30 milyan oo jira kadib soo wareejiyay Vlahovic agaasima Guntelli wuxuu leeyahay heshiiska waa dhow yahay 5 milyan ku dara 30 shan u baahan mar gorgortana socdo gorgortankaasna waxay u badan tahay 48 hours inuu soo ilaado oo Vlahovic uu aado Chelsea Lukaku iyo Juventus oo imaado dhinaca kale waxay leeyahay Inzaghi Inter Milan oo si wada shaqeyn doonaan ilaa 2000 tanishan mishankan wuxuu horyaal ka dabcan uu gacan loo galsho dhinaca kale Jose Mourinho daaficiisa Ibn Saud aad gudaha Saudi Arabia lacagtaas balansiga helen kooxda Romani waxaa lagu wada ciyaarto inay ku soo qaataan kadib Corriere dello Sport waxay ka hadleen ciyaarta tirada talyaaniga ama seasonka sirada talyaaniga dhawaan bilaaban doono waxaa lagu kordhin doonaa 25 saacadood oo kordhin doonto iyadoo sabab u noqon doonto ciyaaraha waqtiga la qasaariyo waa sida Premier League ay qeylinay sharciyada cusubna sirada talyaaniga kooxood isla markii waa qeylin maadaama 25 saacadood dheeraad seasonku soo kordhin doonto waxaa la xisaabin doonaa leh markii la fiiriyo dabcan wax ka alaala wixii time losting ah ayaa la xisaabin doonaa celebration ka dad ciyaartoydu ku daan waa la xisaabinaa wax kasta oo dayacaad keeni kara la xisaabinaa sida darteed haddii waxa la average ka sirada talyaaniga wuxuu noqon doonaa 98 daqiiqo ilaa 102 daqiiqo kulan kasta in la ciyaar doono taas oo ay ka dhigantay markii 8 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo ama dabcan 12 daqiiqo ku daristeeda wax iska normal oo caadi ah noqon doonta
توتي سبورتيفا ايغان وحدان لوكاكو او نبينتي ايمانا كوخ ديفنتوس عدادسكي جيلسي ولا وغولستين حدان وخي كدغنتا لدلبكي فلاهوفيتش ان سر وقادم ما دام ماركو 20 مليون جوغان حد وخي كو دوين 30 مليون ودا حاجود كان واغبا غبلين توتي سبورتيفا هيشيس كان كلا بخنا ايو نكون دونا كدي بوخي كادلين او دبعان دان دين زكريا او مع سلامه ده كوخ ديفنتوس خيل او دبعان دنكاسي وستها مناتر كو بيرايا سدو كلا تن وخي لين كيبهم تورام اسغنا كوخ ديفنتوس بعد غوب كو جيرتو ياران كان دنكاسي فرنج ليغ وان كيار كوخدا نيس كاترسن بي سادم عن دافع كيار در يوفنتوس وليليان تورام حدنا كيبهم تورام اي يوفنتوس دونتين سيقات كدخي كو خوجيان او دمنتين خيدان برلسكوني غيريوده او ماموس غار لو سمين دونو خيدان ميلان وحاس كور ايمان دونا مونسا عاوا برلسكوني ترفي عيار دونا ستيفان بيول نخيدغا او هلي كرا سدا اوكفور اي كو سخيده كوخدا كو عصب اي جقويس اي كو تجابين دونا ترتن كان اقيار غودان برنامج كان انتاسو كو ايغي هي وا انو كولن دمادو الله ادمو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.